duqa degmada Gaalkacyo iyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo ku xigeenkiisa iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ayaa booqday xarumaha dowladda ee ku yaalla magaalada Gaalkacyo. Xarumaha ay booqdeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo waxaa ka mid ah wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale kastamyada laga soo galo magaalada Gaalkacyo, isagoona duq warbixin ka dhigaystay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo weliba saraakiisha kala duwan ee sugaysa amniga magaalada Gaalkacyo. Ka ugu kurgalayay xaaladda guud ee goobaha uu booqday kadib waxaa saxaafadda la hadlay hagaasimaha xiriirka warbaahinta iyo wacyigelinta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Safiina Daahir Shire. Bismillaah, duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa maanta kormeer ku tagay wasaaradda maaliyadda ee degmada Gaalkacyo, halkaas oo ay shaqada ka socotay. Kormeerku waxa ku wehelinayay ku xigeenka degmada Gaalkacyo, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, xogayaha agaasimaha maaliyadda, sidoo kale waxay booqasho ku tageen kastamka Hobyo iyo Xamal, halkaas oo ay ku soo dhaweeyeen shaqaalaha kastamka ee uga warbixiyeen shaqada halkaasi ka socota. Duqa degmada Gaalkacyo ku-xigeenkiisa ayaa ka dhageystay warbixinta sida ay ku shaqeeyeen wasaaradda maaliyadda iyo waaxda canshuuraha ee dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Booqashadan ayaa ku soo aadaysa xilli maamulka dowladda hoose ay dirdirgelinayso canshuuraha. Dowladda hoose waxay ku dhawaaqday in maalinta beri ah ay qaadi doonaan canshuurta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Maxamed Cabdullaahi CD, warbaahinta dalsan Gaalkacyo.